dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowga Yurub ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha deyn-cafinta sida dib u habaynta ciidamadu ay uga qayb qaadatay horumarinta amniga xoreynta iyo xasilinta amniga guud ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gudoomiyay kulanka oo ay ka qayb galeen wasiirada xukuumadda qaar ka mid ah safiirada midowga Yurub ee Muqdisho ku sugan oo uu hoggaaminayay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Niklos Berlanga. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah shirarka joogtada ah ee looga hadlo horumarinta wada shaqeynta ka dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowga Yurub. Dhinaca kalena ra'iisul wasaare ku xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa gudoomiyay shir sidoo kale dhexmaray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay horumarinta wada shaqeynta ka dhaxaysa dowladda iyo qaramada midoobay iyo sii wadida taageerada qaramada midoobay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare ku xigeenka oo qaramada midoobay uga mahadceliyay taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaasho xilli walba in la hormariyo lana sii xoojiyo wada shaqeynta ka dhaxaysa dowladda iyo qaramada midoobay si loo hagaajiyo qorshaha adeegyada bulshada ee muhiimka ah lagu gaarsiinayo shacabka Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.